ahaan markaan taariikhda adduunka waxba kama baran. taariikhda adduunka maxaa ku duugan? waxaa ku duugan sidii dowlad loo dhisay, waxaa ku duugan sidii kambaniya loo dhisay, waxaa ku duugan sidii generation kale uu ugu dhiibay wixii la dhisay. haddaa fiirisid shirkadaha waaweyn ee adduunka maanta jira iyo kuwii soo jiray oo kale, haddaan kaaga soo bilaabo Maraykanka dhowr qof aan kaaga sheego oo kale, Vanderbilt, Rockefeller, Sam Walton, Jeff Bezos, Steve Jobs iyo Bill Gates ba lacag ku filan ma haysan markay shaqadooda bilaabayeen. adiga hadda markaa maanta jaamacad tagto waxaa lagu barayo goormee la curiyey, xilli hore maxay u lumi waayeen, waa la keydiyey, see loo keediyey, waa la qoray. shirkadaha Ferrari iyo Bugatti haddaa fiirisid oo kale, baabuurta maanta adduunka ugu caansan ugu orodka badan ugu qaalisan sameeya zero Ferrari mechanic, isaga mechanic. qof walba waxaa ogaanaysaa xirfad wuu lahaa laakiin lacag ma haysan. okay xirfad wuu lahaa laakiin muxuu haysan? lacag unbuu haysan. ku soo dhawaada saaxiibayaal fadhi kale oo ka mid ah xalqadaheena buundo. sidaad buundo uga barateen waxaan fadhiyadan kula sheekaysanaa oo aan kaga boganaa hogaamiyeyaasha, hal abuurayaasha iyo dadka kala duwan ee siyaabo kala duwan u qaabeeya mustaqbalka mujtamaceenna iyo mustaqbalka ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. waxaan aad ugu faraxsanahay in fadhigan aan kaga bogan doono martina uu inoogu yahay saaxiibkay Maxamed Ibraahim Guuleed. Maxamed waa entrepreneurska ugu xiisaha badan leh ee bulshadeena. Maxamed waa aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus. Daa'uus hadda waa shirkad multinational ah, xuduudaha ka gudubtay in ka badan 5 dal ka howlgasha oo leh 11 brand oo kala duwan iyo 70 item oo kala duwan. Maxamed waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noo marti tahay. soo dhow saaxib. waa dhawaay Maxamed. bal hadda safarkaaga shaqo aan ka bilowna xag xirfad dhiskaagii iyo aqoon dalabkaagii iyo ruushka markii aad tagteed waxbarashada ka bilowday, adoo soo koobaya si guud safarkaagaa shaqo halkuu ka bilaabmay bafurkiisii faham yar naga sii. horta dadku waa kala nasiib badan yihiin. aniga qaybtaas markay noqoto waxaan aaminsanahay dadka ugu nasiibka badan inaa ku jiro. shaqooyinkii meelihii aan ka soo shaqeeyey ma badna, oo macnaha shaqo marka la yidhahdo qof subax u kalaha shaqo taga kasoo noqda ma badna. ruushka intaa joogay arday baaba ahaa, ma shaqeynaynay 5 sano. maxaad ka baratay ruushka? electrical iyo computer engineering aan ka baray 5 sano saasaan ku dhameeyey jaamacadda St. Petersburg Institute of Technology. okay oo macnaha St. Petersburg ku taala. marka adiga 5 sano iskuulaas ka dhiganayay, jaamacadeeda dhiganayay, aabbe hooyaday biilkaygii soo diraayeen, maba shaqeynin baa aniga. kadibna scholarship baa helay Maraykanka. saasaan ku tegay iyada aan garad sooma. Maraykan markaa tegay scholarshipkii jaamacadda dhexdeedaan ka dhex shaqeeyey. okay oo maba fogaaninba. waa marka waa shaqadii ugu horeysay. ma fahamtay? maxaa waxbarashada aad deeqda heshay maxay ahayd? electrical and computer engineering and master ku qaato. okay North Carolina. North Carolina. ha marka jaamacadda dhexdeedii aan ka shaqeeyey. maxaad ka qaban jirtay jaamacadda dhexdeeda? waxaan ahaa teacher assistant okay markii ugu horeysay. markii dambena research assistant aan professor u noqday semesterkii ugu horeeyey kadib. marka saasaaba shaqadeedii ugu horeysay jaamacadda dhexdeeda ahayd. okay marka maxaa kaa caawiyey inaad ardaydii kula baranaysay adigu fursadda hesho? gradeskaygu fiicnaa. okay Maraykan markaa scholarship helayso kule ardayda ugu fiican inaad ku jirtid. ruushka aniga ardayda ugu fiicneeda ku jiray markaa dhameynay classkayga. arrintaas saameyn ma ku lahayd shaqada jaamacadda ka heshay? waa ku lahayd. ha very good. ku lahayd.
macnaha dee teacher assistant in lagaa dhigo macnaha qofkii waxbuu ka yaqaanaa waaye wixii magar shaqada loo dhiibayo marka horta taasaa igu horreysay jaamacadda markaa dhameeyey kadibna shirkadda Intel oo dee chipska computerada soo saartaa shaqo ka helay shaqadii ugu horreysay full time so marka maxaan joognaa wax tii jaamacadda waxaa ku xigtay Intel ku xigtay Intel 3 sano markaa la joogay jaamacadda dib ugu noqday oo anigii master business ku soo qaatay master halkaa markaad Intel iyadana waxaad ka samaysay electrical engineering and computer engineering levels marka maxaa cariyay oo kugu dhaliyay fikirka ah inaad waxbarasho kale oo ka duwan xirfadahan iyo aqoontan farsamo ee electrical engineering ka yara duwan inaad divert garayso yara weecato oo business iyo marketing aad barato maxaa kalifay laba waxba way keeneen taas kow anuu shaqada engineeringa boring ku noqday horta taas way keentay midda labaad oo keentay waxay ahayd Maraykan aniga maba fahansaneenba qof baa shirkad intuu 20 sano ama 25 sano u shaqeeyo maalin kaliya inta la soo toos shaqada laga eriyaa marka maalmaha ka mid ah waxaa la kulmay naag shirkadda ka shaqeysa oo la eriyayo Intel dhowr iyo 20 sano joogtay naagta markii la eriyayay way oysay waxay tir shirkadda aniga waxaan geliyey waqtigay ugu badnaa iyadoo markaas dhowr iyo 40 sano ay jirtaa marka waxaa lagu yiri war anaga kuma oranin wax reer ah samaysan noloshaada private ka ah macnaha ha hormarinin marnaba laguma dhihin adaa 100% waqtigaaga geliyey macnaha shirkadda camal markii naagta markii saa loola hadlay aniga waxay ugu dhalatay war adoo nin madooba muslina immigrant ah wadankan dhalasho ka haysan war maalinta 40 gaartaaba lagu soo qabanaa adiga inaad gaarinaaba lala sugayaa ma garatay marka gabadhu waxay ahayd cadaan Maraykanada ahayd marka naagcado Maraykanada disaa loo galay 20 sano u shaqeynayay shirkadda adoo madow maxaa ku yaala marka meesha marka ay baashaas ay ugu dhalatay waxaa loo baahan yahay option kale macquul baa ma garatay babaat marka businesskana waa meelihii aan interestka ku noqdo ahaa markii aan Maraykanka tagay oo jaamacadda dhiganay waa la socon jiray marka waxaan go'aansaday in haddana waxaan arkay dad badan oo shirkadda aan ka shaqeeyo jooga oo meelaha sarsare ka gaaray waxay ahayn dad isku haystay qaybta engineeringa iyo businesska labadaba degree haystay marka waxaan tirnay labadaba haddaa haysato optionadaada inaad shaqo kala hesho ayaa badanaya ama inaaba adigaba wax qabsato gooniya samaysataa badanayo ma garato marka labadaasaa kugu dhaliyay inaad waxbarasho la xidhiidha businesska halkaas ka bilaabo halkii baad ka bilowday marka meeshaa ka bilaabay marka anigii master ku qaatay isagana business administration qaybta marketingka iyo qaybta maalgashiga arrintaa maxaa xigi marka so arrintaa waxaa xigay marka weli markaas Intel baa joogaa bogta arrintaa waxaa xigay Intel aan ka tegey adaa go'aansaday inaad ka tagto mise macnaha kambanigii ayagana dee shaqa dhimis bay sameynayeen marka groupkaasaa laygu darayana marka chance ay ahayd anna aan ku baxo ma garat oo marka anna keligay aan ku noqdo anna dee taas midaan soo dhaweynayo oo aan rabay bay ahaydba waaba fursad aad isku diyaarinayo marka lasoo bandhigay yaa raba la yiri dee dadkii la boodaa ku jiray marka ayaga waa aniga ka tegey bas marka waa shaqadii labaad waay hadda la socdo tii jaamacadda iyo Intel tii labaad tii saddexaad waxay ahayd company aan anigii nin kale oo friends aan markaas saaxiibo ahayn oo Maraykan aynu wada bilownay muddo sanada aan ka shaqeynay oo asaga shaqeyn waayo fail garoobay baa sanad ka shaqeeyay kaas marka waa meeshii igu horeysay
company bilow laga shaqeeyo company kale ku xigay wuxuu aslan company kale oo bilawa asaga shaqo ka helay wuxuu ka shaqeynayay company-ga marka wuxuu samayn jiray bahladan stent-ka la yiraahdo ee wadnaha la geliyo dadka chipka yar wadnaha la geliyo dadka marka dhiigga istaago oo kale heartbeat-ka oo kale ama dhiigga si uu dilaaciyo valves-ka stent la yiraahdo kaasuu ka shaqeyn jiray kaas marka company-gaasna waxaa la joogay muddo kale adiga 2 sano iyo bar 3 sano meelahaas la joogay marka bilow waa la joogay company-ga wuu weynaaday 3 sano gudaheeda ilaa 800 qof uu noqday kadib company-ga waa la iibiyey marka la iibiyey kadib baa asagana ka tegay marka waa kii saddexaad sax kii afraad waa Daawus baariga ma garata waxaan horta aragtaa soo marka ma badno adaa fiirisid waa 3 shaqo ayaa ka horeeyay Daawus baa ka horeeyay kaliya laakiin waa 3 shaqo oo maaragtay yara kala duwan laakiin dadka Mareykan tagay ee jooga hadaa dhaday 3 shaqo kaliya waxa uu tahay shaqaba ma aha waxba ma garatay dadka meelo badan ay ka bedbedeshaan waa laga macna qofka markuu dugsi sare dhiganayo shaqo ka shaqeeyaa markuu jaamacadda dhiganayo dhowr shaqo kale ka shaqeeyaa markuu ka tago dhowr kale hadana ma garat ma baan adiga by the time uu jaamacadda 5 sano qofka ka joogo 10 company waa ka soo shaqeeyay very interesting marka ana half xataa kama shaqeyn waa gartay marka 3 shaqo waxa leedahay waa nolol shaqo iska kooban waay ma badno very interesting waxaan aad u xiiseenayaa inaan ogaado sidee shaqooyinkani ula xiriiraan inay Daawus bilaabanto maxaa dhaliyay fikirka shirkadda Daawus maanta aan garanayna ee maaragtay 11 brand oo kala duwan leh 70 product oo kala duwan soo saarta intaasoo 5 wadan Kenya, Soomaaliya, Djibouti, Ethiopia, Liberia, Mareykanka, halkan Imaaraadka company-ga maaragtay ku jira hadda kamidka ah kombaniyada Soomaalida kuwa ugu horumarsan sidee bay shirkadda noocaasi u bilaabantay u dhalatay hortani waa ku mahadsantahay anaga isma lahayn saasuu idin yaqaanaa maxamed I did my research kaaga waa shaqada soo qabsatay compliments-kana waa ku mahadsantahay waa garatay inaa shirkada ugu fiican na barbar dhigtay I'm really happy in company-gu maaragtay company hana qaada oo runtii wax badan laga baran karo oo businesska Soomaalida tilmaan fiican u noqon kara marka waxaa ogtahay markaan business school-ka dhameeyey oo aniga shaqadii Intel ka tagay waana ku dhahay company kale oo yaraan sameynay aniga iyo ninkii kale Mareykanka ah company-gii ma najixin waana ka tagay oo ku iri mid kale oo yaraan tagnay kaas yar markaa tagayay inta qof ay ka shaqeynaysa ma badnayn way yaraayaan kadib company-gu waa weynaaday 3 sano gudaheed waa la iibiyey marka aniga waxaan u soo joogay company meel yar laga bilaabay oo weynaaday oo inuu weynaadana aniga aan qayb weyn ku lahaa oo macnaha heerarka kala duwan ee shirkad marka ay weynaanaysa soo marto in khibradaas aan ka dhex helo baa nasiibkayga noqday garat sama marka markii shirkaddii la iibiyey oo shirkad kale laga iibiyey marka annagana waxaana la siiyey choice ama option ah haddii aad rabtaan shaqadiina inaad sii haysataan waa inaad la guurtaan oo gobol kale la tagtaan okay oo company-gii iibsaday headquarter-kiisa ka shaqeysaan haddii kalena idinka waa ladin iibsaday wixiina qaata shirkaddii ka taga macnaha wax kale raasada marka taasaa waxay la kulantay waqtigaas xaaskayga oo Hargeysa tagtay okay markay tagtay markaas mar walba oo aan isla hadalno waxay ka cabataa tayada suufka dumarka xidhan markay caadada bisha ku dhacdo waxay tiraahdaa waxa meesha yaalo waa wax tayadooda xunta waay lamaba xiran karaba marka xaasku fasax yar oo kooban bay Hargeysa tagtay ay ku tagtay waay marka aniga waa yaa marka waxaa leeyahay war sanadkan 2011 baa la joogaa marka 2011 maxay tahay ma garatay
suuf laga cabanayo adduunkan la leeyahay haa suufka tayadiisa xun marka ani maadaama aan engineering background ka imaaday prototype researcha sameeyey baalkan sida loo sameeyo waxa uu ka kooban yahay tayadiisa si loo hagaajiyo marka prototype yar aan sameeyey baa islahaa ma garatay markay timaada aad tustid dhowr bilood kadib way soo noqotay baalkana u dhiibo marka ku baalka ka cabaraysay kan ka waran tijaabi way tijaabisay waa wanaagsan yahay tare kaasoo ku imsa ku iibsan lahayd boxkaas intaa like 10 xabo ku jirta markaas tiri kan $5 $6 meelahaas okay markaasoo ku $1 hadii lagaa siiyo ka war macquul maahan tiri waxaas okay maad intaan waxaan sir kaalay hadii sidaa tahay 100,000 oo dumar Soomaaliyeed bil walba dad baalkan ka iibisaan waa lacag badane xaw Mareykanka joogaysaa garad ma company sameeyay khibradii company sida loo soo sameeyo loo weyneeyana waaba 3 sano hadda ugu dambeysay waa heshay ma baad marka meeshaas bilowgii Daus ahaa fikraduna halkaas ka dhalatay waxay magacii Daus baa u bixiyay shirkadda Daus ku magacaabay Mareykanka laga aasaasay sanadka 2011 15 sano hadda noo buuxsan bilaabatay almost marka meeshaas markay joogto baa anoo box yar oo baalka ku jiraan wata ula tagay Cabdiraxmaan waa garanaysaa istaqaanan markaas waxaan ku raniyo barnaamijkaana jire suufkii dumarka way baashan bilan waa la yiraahdaa way maxay kula tahay baashan business ma ka dhignaa oo xagee ku gadeynaa dalka ku gadeynaa Soomaaliya ku gadeynaa maxay ahayd ka war wallahi waa fikir fiican aslan markaas company kale u shaqeeyay degree master MBA na waa soo qaatay oo baarka wuxuu rabaa inuu asagana practice gareeyo ku shaqeeyo boogtaa markaas ka hor saas tahay ma israacno raacaysa kaas yar wallahi ku raacay ma hubtaa waa barnaamijka asaas waa galina marka sidii Daus ay ku timid kadib waxaan noqotay inaan fundraising sameeyno oo dadka anaga aan naqaanay markaas family iyo friends-ka iyo lacag ku ururino isku dardarno sidaas aan ku bilaawno markii ugu horeysana waxaan ka bilawnay Hargeysa sanadka 2013 bishii January markaad Hargeysa timaadeen ma prototype baad wadeen product sample oo aad soo sameyseen baad wadeen si aad u tijaabisaan dadku si uga falcelinayaan mise waxaad u timaadeen inaad daristaan ecosystemka regulations ku yihiin dadku si wax u gataan waxa la gataa nuucu yahay maxaad u timaadeen markaa ma horta safar ka horeeyay oo aniga aan soo aaday oo aan ku imid marka hore oo meelo badan ku maray aan Hargeysa kaliya ma ahayn oo meelo badan aan ku tagay Muqdisho Nairobi Hargeysa magaalooyin badan oo Soomaalida degantaa tagay waxaan rabay inaan ogaado bal alaabahan qaabka loo gada iyo alaabta tayadooda iyo waxaas aan rabay inaan ku soo ogaado ta kale Mareykanka gudihiisa anaga waxaan ku bilownay marka hore inaan ku gadno alaabta intaanan keeninba intaanad regionkan keeninba East Africa intaanan imaan ka horba Mareykan ku bilownay inaan ku gadno okay sidee falcelintii dadku noqotay markii ugu horeysay la arkay alaabtiina marka fikirka wuxuu ahaa war marka hore dadka Afrikaanka ama Soomaalida ka soo jeeday Mareykanka ama Minnesota degan alaabtan ka gada okay markay ka soo fikir celiyaan wixii ka bedel lahaydeen ka bedela alaabta iska qaada inta geysaan dalka hadhow yaa leedin oran waxana qaldan okay meesha adoo ka fog waxba bedelin garad macnaha meeshan bal horta maadaama ay yar tahay ku tijaabi okay marka Mareykan gudaheedan ku dhex gadnay ku tijaabinay muddo almost 6 bilood oo kala ah markaan aragnay inay shaqeynayso iyo waxyaabihii laga bedeli lahaa baa soo qaadnay marka
marka by time ay imaanayno wadanka wax prototype la yiraahdo ma jiro alaabtana caadi noogu rarneed iyo container ku jirta tabad okay already tijaabo martay soo martay falcelin ka keeneen okay nacam dareen celintii ugu horeysay ee san had qiyaasta arkayo nin maaragtay meel kala duwan wax ku soo bartay wax barasho fiican helay shirkad waaweyn oo Intel ka mid tahay u shaqeeyay oo mar kaliya uu go'aansaday inuu shirkad samaysa sufka dumarka falcelintii ugu horeysay kaaga timid dadka ehelka ama asxaabta maxay ahayd wallahi iska wala yaabeen sax adiga qofka maxaa ka filan kartaa adiga maanta tusaale waxa oo kale nin dhakhtar oo aad ku ogeyd inuu isbitaal ka shaqeeyo haduu ku yiraahdo maqaaxi cuntaan samaysanaya reerkiisoo dhan ma dheelaayay 10 sano wax soo baranay ya dhakhtarkii maxaa la dheelaayay moogtahay takala hadaa fiiris meesha aniga ka imid waxa ka imid samaynta chipska technology-da ugu dambaysa adduunka okay markaas waxa imaanaya waxa ugu technology yar samaynteeda ugu fudud macnaha marka la fiiriyo adduunka labada macna inta u dhaxaysa aqoonta u baahan tahay farsamada u baahan tahay xirfadaha u baahan tahay kala duwan tahay a simple product is very complex sophisticated oo garad sama chipkaas yar si loo soo saaro 100,000 oo engineer baa ka shaqeysa hal qof kaliya ma fahantay shaqadu hayaan waa ogtahay marka family-ga hataa takala waxa ka sii daran mareenka waa ka tagayo wadankii aan ku noqoraa okay first time haddana xagee waa ka bilaabaya Hargeysa oo aanan aqoon afkar waqooyiga ma ku hadla xamaraa ku dhashay ma baantay ehelaad ku sii haleynayso ka horeeyo oo badan ma jiraan ma baantay xidhiidho saaxiibo ma kulii meesha waa u socdaa okay marka tii waa lagula qaaday wax macquul noqon waayo ma baantay okay laakiin waa kuu sheegay markaa yaraa waxaa ku aniga iska misfida ma garatay Kennedy baad madax adag iska madax adag marka dadka halka u socdaan halkaas iska aadi jiray marka go'aankii waa isaga adkaystay wadankii waa nimid laakiin maasha Allah support badan kaloo waa haystay oo hadda Cabdiraxmaan way soo raacay Xaaji Cabdiraxmaan ninkii yaqaanaasna yaqaano daawusa xaajiga marka team waa helay ma garatay oo maxamed bashiir nin la yiraahdo Rio Architect markii dambe noqday ma garatay ma fahanti marka adiga team ahaan Mareykanka yimid oo soo degay Hargeysa xataa markaa wadanka imaanay dadku waxay yiraahdeen diaspora timed waa reer xamar hadday noqonayaan waa tegayaan ma garatay ma fahanti ganacsatadii wadanka joogtay laakiin waxaa malayna anaga marka dambe waa nala qabsadeen meesha waa degnay qaarkeen way ku guursadeen caruur bay ku dhaleen marka hadda way nala haystaan inaan meelaan u soconno aysan jirin laakiin marka hore waxay isdhahayaan nimankaan sanad ama 2 sano ay joogayaan sheeko yaroo qosalaa jirta xataa Hargeysa dhexdeeda waxaan ku qabtay shir maalgashi ugu talagalay daawus in dadka lacag ku darsadaan markii ugu horeysay baa in dadku ay wax ku darsadaan marka Mareykan ka nimid kadib waa markii ugu horeysay way okay marka waa bishii June July 2013 12 sano ka hor marka product wintain leg buu suuq ku jira marka 6 bilood marka iyadoo 6 bilood uun alaabtii la arko lala falgalay ayaad rabtaan in dadku maal gashadaan oo mujtamacu u furteen markii ugu horeysay oo wadanka gudihiisa okay marka shir noocaas Hargeysa ku qabtay markii aan dhameeyay kadib su'aalaha jira moogtahay su'aalihii markay dhamaadeen nin baa gooni igu la baxay galatay kadib waxa ku weydiiyay kula qurba joogta toqonnimada maxaa ugu wacan waay markaas ku iray maxaa dhacay maxaa ka wadaara markaas irniyo dhageyso kow reexamar baa tahay 2 baasboor Mareykan sidata 3 intaasoo milyan baa rabtaa dadka inaad ka ururisid horta nacasnimadaas
okay waa iska tegaysaa intaasoo arrimoodba waaqac way ka soo horjeedaan macnaha waa iska tegaysaa yiri taa maxay ahayd ma garatay lacagta qaado sheekada ma soconayso marka basbar wala xagee ku raacay anay kumana naqaanay wadankana waxaan tii ku leedahay male meesha hadda timaadeen maad inta ciyaarta naga dayso aragtay meesha cid wax ku dhiibayso male maxay ahayd ka soco okay marka it was funny waxyaaba funny stories ka aan la kulanay kamid ahayd arrintaasi markaa waxay noqotay arrin maaragtay ka turjumaysa dadku siday fahamkay ka haystaan shirkadiina iyo markii ugu horeysay very interesting sidee bay markaa Daa'uus uga gudubtay caqabadaha noocaas oo kale ah ee maaragtay iyadoo productkii koobaad ay samayso uu kaasi ahaa maxaa idin suuro geliyey in Daa'uus ay ka bilaabanto hal product iyo hal magaalo oo ay hadda u gaadhay 11 brand oo kala duwan oo agabka caafimaadka leh oo agabka daryeelka dumarka leh oo agabka daryeelka caruurta leh oo 70 product oo kala duwan ay u gaadhay maxay idin suuro geliyeen company-gu halkaa ka bilaabmo intaasoo ma aragtay expansion iyo isballaarina samaynteeda supply chain-keega nidaamkeega quality-ga ilaalintiisa waxaasoo dhan baa meeshii ku jira maxay idin saamaxayn isballaarinta intaa iyo korriinka intaa leeg uu suuragal noqdo horta wax walba oo najaxa waa ilaahay mahadiis waxaa ilaahay nala jira markuu horeyso waxaa malaynaa taas talabaadna maaha wax hal qof keliya ka fikiray u fikiray ama meel saare macnaha waa team dhan oo wada socda waay Daa'uus teamka ka shaqeeya waa team unique ah kana duwan teamka kale wadanka jira hadday noqoto xagga waxqabadka kartida aqoonta wada shaqaynta is-aaminida istixgelinta waxyaabahaas oo dhan iyo anagoo samaysanay systems iyo processes lamida standardka shirkadaha adduunka jira fahamtay sooma iyo Daa'uus team oo la yimid marketing ama ka dhaadhicin ummadda ka duwan sidii wax loogu sheegi jiray una keenay productya ka tayo wanaagsan wixii hore u yaqaanin marka waxa la oran karaa waxyaabo badan oo isku tagay baa ka mas'uula kow ay mahadiis horta marka hore ilaahay baa iskale mahadaas laba waa teamka kartidooda fikirkooda wada shaqayntooda istixgelintooda iyo fikir wadaagooda saddex alaabta aan iibino oo quality-geeda mar walba number 1 oo hadda suuqyada aan joogno dhan hadda tagto alaabna quality fiican ma helaysid mar walba area-da aan ku jirno ana number 1 iyo processyada iyo systemka aan ku shaqeyno shirkad ahaan oo ah u dhigma standardka adduunka qodobka koowaad ee teamka oo kale for example shirkadka waaweyn ee Soomaalida oo aan aad ula shaqeeyay qaar badan oo kamid ah cabashada ugu weyn ee ay qabaan maamulkooga ama mulkiilayaashoodu waa in dadkeenu dad shaqaysanaya oo habdhaqan shaqo leh ama xirfadahooda iyo aqoontooda heerkaa gaadhsantay ama dirnaantooda iyo passionkii qofka iyo furfurnaantii iyo commitmentkii in la la'yahay dhinaca kalena dhalinyaradu aan aad ugu xidhan oo mar walba wada joognaa waxay iyaguna qabaan in shirkadkeenu aanay fursadaha u bixin si equal ah oo ku salaysan merit ku salaysan tayo iyo daacadnimo iyo right person right place labadaas diido waa dood ilaa hadda taagan oo cid furta la laayay adigu markaad Daa'uus eegto sabab waxaad uga dhigtay hadda Daa'uus inay korriinka intaa leeg samayso in team uu ka yahay astaamaha koowaad ee maaragtay dhaliyay guud maxay idinka duwan dadka kale ama sideed u maamushaan team dhisashada team kasbashada iyo team haysashada horta anaga taa waxaa aaminsanahay in dhalinyaradu isxisanta maanta aniga Daa'uus team wadanka gudihiisa shanta Soomaaliyeed waa degan
waana ka shaqeynaa dhalinyarada daa'uus ka shaqeysa rag iyo dumarba kartidooda caqligooda shaqo wanaagooda cilmigooda waxaa aaminsanahay in aysan waxba ka dhicin ama lamida ama ka fiican kuwii aan kusoo arkay laakiin fursadda saxda ah shirkadaha waaweyn ma siiya shirkadaha waaweyn iyaguna waa adiga hadda shirkadaha waaweyn odayga bilaabay yaa ku xiga waa wiilkiisa waa in adeeg waa walaalkiisa waa ciddeeda ugu dhow waana waxa Soomaaliya maanta meesha xaaladii dadku ugu fiicnaan waan loo ogolaanin si saxda ah waxaan aaminsan dhalinyarada Soomaaliya adduunka intay la jaan qaadaan bay dhaafi karaan maxamed waxaa kale su'aali ka taagan tahay marka laga yimaado shaqaalaysiinta xirfadlayaashii talentska iyo haysashada qorshe nooceed ka leedihiin ma is leedahay kombanigii inuu ka duwan yahay kombaniyada kale markay timaado helidda top talentka iyo haynta top talentka iyo korinta iyo kobcinta talentka aniga personally waxaa aaminsanahay in shirkadaha kale 100% aan ka duwan weli gaar ahaan kuwa dalkeena ka shaqeeya ama Soomaalidu ay leeyihiin kow marka ay noqoto shaqaalaysiinta qof cusub waxaan annaga mar walba xooga saarnaa qofkaas inuu yahay qof marka hore fresh ah ama jaamacadda sanad gudaheed ka soo baxay kow waxaan xooga saarnaa inuu qofkaas yahay qof intelligence-kiisu wanaagsan yahay marka ma qiyaaso aad ku cabirtaan intelligence-ka qofka baad isticmaashaan ood ku hayr garaysaan haa imtixaano badan oo ka qaadnaa jira waxaa kale oo qofka aan ku qaadanaa dhaqankiisa iyo korriinkiisa iyo valueska uu kala yimid reerkiisa waay marka intaa markaan u sameyno kadib qof walba wuxuu jecel yahay in shaqada mushaharka uu ku bilaabayo uu fiican yahay annaga meelahan ka bilaawno waa ka sareeyaan dhammaan shirkadaha noqon tartamo dhan waa garad soma salary marka la yimaado mushaharka ta kale tiimka daa'uus waxaa u dheer tababarka ay ku dhexelaan daa'uus dhexdiisa qofka cusub ugu yaraan 9 bilood ee ugu horeysa waaba qof tababaro cusub u socda wax la barayo waay shaqada la baro intaa waxaa u dheer oo kale benefits faa'iidooyinka kale uu qofka ka heli karo maxaa ka mid oo kale tusaalahaan qof hadduu rabo inuu jaamacaddiisa sii wato kale shirkadda iyadaa ka bixisa waay marka madayn ahaanba uu soo celinayo mise waa deeq kombanigu maalgashi kombanigu qofka maalgashanayo waa maalgashi uu kombanigu maalgashanayo qofkaas wax deyn ah maaha shuruud kaliya ku xiran qofkaas inuu dadaalo uu grade-ka B iyo ka badan keeno jaamacadda shuruud kale oo shaqada la xidhiidho ku xidhan ma jirtaa investmentka qofka la siiyey sanad waa inuu daa'uus ka shaqeeyo si uu marka uu jaamacadda dib ugu noqdo ay shirkadda aga bixiso markay okay marka intaa uu shaqeynayo intaa uu wax baranayo uu shaqeynaya xor uu yahay qofku markuu waxbarashada soo dhameystay inuu company ka tagi karo waa ka tagi karaa marka wax shuruudo inuu muddo dheer la sii shaqeeyo oo ku qasbaya ma jirto oo ku qasbaya male haddii meel ka fiican uu heli karo waa aadi karaa idinkaana u ogol inuu qof ana waa ogolna qofka waxaan wax u barnaa inuu communitygiisa reerkiisa dalkiisa dadkiisa wax ugu qabto markay timaado mishaarsiinta waxaad sheegtay in marka horeba entry levelka qofka shaqada halku ka soo galayaba aad ka wada mishaar sareysaan shirkadaha kale ee Soomaalida ama regionka arintaas dantaad ka leediin waa maxay danta kalena waxay tahay horta marka hore in dadka noo imanaya ama soo raasanaya shaqada daa'uus ay noqdaan tad talented ah marka horeba leh kartidii iyo xirfadii
isa soo cadeeyo macnaha tusaalahaan kale in jaamacadiisa kalaaskiisa uu 1 iyo 2 ahaayo kale waa garata soo maaha yahay qof baahi shaqada u haysa yahay qof valueskiisa ama dhaqankiisa fiican yahay marka waxaan aaminsanahay dadka processka annaga aan ku hayr gareyno soo mara ee soo dhex gala shirkadda waa dadka aan aaminsanahay inay yihiin talentee ugu fiican ay ummadda Soomaaliyeed soo saarto mar walba community-ga dhexdiisa marka dadkaasi ma iyaga inta badan soo dalbada company-giina mise waxa jira qorshayaal idinku company ahaan aad leedihiin oo dadkaas ku beegsataan oo ku target gareysaan labada waa jiraan inta badan shaqo markay soo baxdo waa la xayeysiiyaa in magaalada ay ka soo baxdo ama social media waa lagu xayeysiiyaa qof walba soo dalban kara qofka Soomaaliga magaaladu doona ka shaqeyn kartaa adoo gaalkacyo jooga Hargeysa shaqo ka soo dalban kartaa adoo Hargeysa jooga xamar shaqo u dalban kartaa ama Kismaayo hadba meesha adiga aad rabtid taa shaqadaas ku qaban kartid oo guuri kartaa waa aadi kartaa hadba shirkadda meesha ay joogto qorshayaasha idinku aad ku ugaadhsataan dadka pride mindedka xarfaanta maskaxda furan ee top talentska maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah referral programka okay maadaama dadka nala jooga waa dad fiican ay yihiin aaminsannahay dadka ay yaqaanaan waa dad fiican ayaga okay marka dadka shaqeeya soo recommend garaya waa qodob garad soma oo taas qiimeyn weyn bay daawus dhexdeeda ku leedahay qofka daawus ka shaqeeya markuu qof kale soo recommend garayo waa qodob waaba lagu tartamaaba ma garata qofkaas anaa soo recommend garay shaqadiisina saasay noqotay marka anaga waxaa aad ugu dadaalnaa in teamka daawus dhammaan ay wada noqdaan waxaan loo yaqaano wada A players ka marka hore aad A player shaqaalaysiinaysaan A player ku wuxuu soo recommend gareynayaan another A player kale okay kaasi waa qodob ma jira qorshayaal kale oo shirkadiinu isticmaasho si ay u kasbato top talentska hadda tusaalo kale haddaa fiirisid dhinaca dumarka oo kale markaa ka eegsid gabdhaha daawus ka shaqeeya hadday hooyo noqoto kale ay wax dhasho 6 bilood baasina oo fasax oo dhalma ah iyo mushaharkeeda iyo markay soo noqotona 6 bilood kale oo part time ah baa iyadana loogu daraa marka gabadha noocaasa xagee kale ka helaysaa program sidaas oo kale wadan gudihiisana kama jiro teamka ay la shaqeysana waa wada team A players waa qorshe labaad marka qofka teamka noocaasa ka dhex shaqeeya kuma uu dhex noolaan karaba team kale oo aaminsan reer iyo ilmaadeer iyo walaalkay halkan ahaa iyo waxaas kumaba dhex noolaan karaba marka daa teamka jooga lama maqashiin karaba barnaamijyada noocaas ma jiraan tallaabooyin kalood qaadaan si aad u kasbataan top talentska jaamacadaha dhan waa tagnaa anaga magaalooyinka aan joogno dhan weli jaamacadaha markaan tagno waxaan jecelnahay inaan soo shaqaalaysiino ardayda 1 and 2 ah gaar ahaan xagga businesska dhaqaalaha xisaabta caafimaadka daawus maanta shaqaalayda dhan haddaa isku kaa keeno oo aa wareysatid dad badan waxaa arkaysaa classeskoodii 1 and 2 ahaa marka waa ka dhex garan kartaa in dadkan ay yihiin dad si gooniya loo soo xulay ma garata aan lagu soo xulin qaabkii Soomaalida ee taqaano kale ama 4.5 ama waxyaabihii dalka qarribay ma garata aan lagu soo xulin sideed uga badbaadaan ama qorshe nooceeya ayaad ku ilaalisaan tayada alaabtiina inaan la koobiyin ama inaan sidoodoo kale la isku ekeysiin si suuqa alaabtiina u dhiganta ama muunadeedii leh ama aynigeegiya iyadoo la isticmaalayo isku ekeysiin muunadiin oo kale sideed uga badbaadaan imitationka iyo copyga ma qorshayaal baa jira ma siyaasado idinka idin gaaro isticmaashaan baa jira mase jiraan tusaalahan siin karto oo arrimaha ku saabsan oo productiina la xidhiidha
horta su-aashaas mid baa ka horeyso ah soomaalida shacab ahaan ganacsatadooda ama dadkooda ma dad la oran karaa waxbay curiyaan mise waxbay ku daydaan waay marka aniga waxaa aaminsanahay in ay nagu yar yihiin dadka wax curiya okay waxaa nagu badan dadka wax ku dayda ama koobiyaya haddaa soomaalinahay okay haddaa ogtahay waa ogtahay suuqyada soomaalida markaad tagto meel walbaad tagto dukaamadu waa isku wada eg yihiin alaabta taalloo isku wada eg tahay ganacsatada alaabo badanoo waxaa jira isku wada eg ay keenaan marka dadku waa dad marka horeba curintu ay ku yar tahay ee wax koobiyeeya communitygeena saasay u badan yihiin sababtuna maxay kula tahay sababtani waxay la tahay ma aha in cilmiga ama innovationka creativityga inay ku yar tahay maaha laakiin waxaa ku yar capitalka dadka lacagta ay haystaan oo ay rabaan inay ganacsi geliyaan baa yar maadaama ay yar tahay ma rabaan alaab riskigeedu badan yahay inay qaataan ama aysan garanayn marka waxay rabaan wax socday oo shaqeeyay inay ku daydaan wax socday oo shaqeeyay inay ku daydaan marka biyo la hubiyey bay rabaan inay ku dabaashaan si lacagta macnaha riskiga ka galaysa ee u yaraato waa qodob waa garata sooma waxaan shortcutka la yiraahdo in wada short laga baxo ama meel dhow wax laga gaaro dadka adduunkan kala midnahay waa qodob hadda wadanka Mareykanka kale taariikhdiisa ganacsiga markaa dib u raacdo koobiga maanta Soomaaliya ka jira ka badan baa ka jira waay weli waa la isku dili jiray waay ma garatay laakiin markii dambe sharciyaa la keenay waa la kala xadeeyay dadkii shuruucaa la keenay maxkamadaha la sameeyey sharcigaa lala tiigsaday waxyaabo badan oo waxaa la sameeyey dadkii kala xadeeya waa garatay sooma marka maanta annaga meesha aan joogno waxaa oran karaa waa 150-200 sano ka hor halku Mareykanka joogo kala ganacsiga marka la yiraahdo waa garatay sooma marka taas waxaan kala midnahay xagga bini'aadam adduunweynaha oo mar walba jecel wadada dhow inay maraan waa garatay sooma laakiin su-aashaadii ahayd maxaa idinka wax siyaasada u maamushaan sideed iskaga ilaalisaan kobiga iyo in businesskiina laysku ekeysiiyo iyo sideed uga badbaadaan horta dhowr arrimood kow brandskan waa magacyo annaga aynu leenahay marka suuqyada adduunka la joogo oo kale maxaad uga jeedaa macnaha trademarkska annagaa iskale okay hadda bilan oo kale World Trade Organizationka website-kooda iyo xafiiska Mareykanka iyo meelo badan haddaa eegto bilan Daus Company baa ku qoran kale marka trademark aad idinku leedihiin buu u diiwaan gashan yahay globally oo cid walba iskama koobiyeen karto macnaha kambaniyada waaweyn ma koobiyeen karaan waad soo garanaysaan marka haddii ay koobiyeyaan cidi waa qodob Soomaaliya dowladda federaalka ah dhammaan brandskeena waa ka register garaysan yihiin waa qodob kale Somaliland dhammaan brandskeena waa ka register garaysan yihiin Kenya dhammaan waa ka register garaysan yihiin waay Ethiopia waa ka register garaysan yihiin marka macnaha wadamada aan ka shaqeyno dhan horta sharciyan marka la yiraahdo waa ka register garaysan yihiin trademarkiga laakiin waxba ii register garaysan macnaheeda ma aha lama soo koobiyeenayo alaabtaada ama waan ku badbaadaya maaha waa garatay sooma marka annaga waxaan aga badbaadnay wadamada kale ee sharciyada ka jira sharcigii baaba kaa hayaba waa garatay sooma laakiin Soomaaliya waa indha adeeg iyo xoog waay qofka gacantaas kula tagaysaan waa inaad iska celisaa waay waa garatay sooma hadda sanadka hadda la soo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyay dhamaadkiisa shirkadaha waaweyn alaabteena iska soo koobiyey oo wadanka keenay waxay noqotay in markaas maamuladii meelaha ka jiray aan isticmaalno si alaabtaas aan suuqa loo geyn marka sideedaba alaabta dadka iska leh marka ay suuqa joogaan waa adag tahay in la soo koobiyeeyo alaabta hadda Soomaalida soo koobiyayaan oo isku qabsadaan waa alaabta gaalada leedahay oo kale hadda caanaha niido baa 2 qof koobi keenayaan markay keenaan
براanka niido labadoodaba malaha company class kale company kala iskala marka Company-gii company kala waddanka ma ma joogo wadanka ma joogo marka lama kala saari karo labadan qof labadii odayaasha marka loo tago waxay leeyihiin war labadiinaba shaqaysta ma garatay waayo company-gii halkan ma joogo mana ka diiwaan gashan mana ka diiwaan gashna waa garata laakiin anaga wadankiyaa joognaa tiiman baa noo jooga shaqaalaa noo jooga xafiisyaan ku leenahay maamuladii waa garanaynaa waa naqaanaa dalkii nagama xigtid adiga abaade soo maa marka way adag tahay alaabteeda in dhulka soomaalida degto gaar ahaan shanta soomaaliyeed si fudud cid intay koobi u keento ay ugu shaqaysato qaar waa jiraan ganacsato badan oo alaabteeda usoo ekeysiiya laakiin dadka soomaalida ah ee wax iibsada ee macaamiisha ah ma aha dad la qaldi karo okay dadka waxay u malayaan qofka macaamiilka ah inuu doqon yahay oo alaab koobiya haddaa keentid uu ku qaldamayo waa laga yaabaa mar inuu ku qaldamo laakiin marka labaad wuu ku ogaanayaa alaabtaadan ma iibsanayo marka adiga waxaa noqonaysaa mar wax iibiye oo aanan dib dambaba suuqa ugu soo noqonba ma waareyso macnaha ma waareyso okay ma baante mid kalena waa jirtaa oo xagga koobiga tan aada muhiim ugu ah ganacsiga maanta annaga shirkad daus la yirahdaan nahay dhaqan baynu leenahay valuesaan leenahay qaab aynu wax u suuq geynaa waxna lagu yaqaanaa jira oo annaga aan leenahay oo annaga noo gaara ninka raba inuu nagula tartamo inuu asaga daus noqdo bal ka war adiga weligiis mana gaarayaa horta adiga nin baa wuxuu rabaa inuu kugula tartamo maanta adiga waxaan rabaa inaan kugula tartamo inaan maxamed cumar noqdo seen kugula tartama adigii baaba seen aniga maxamed cumar aga badiyaa ilaa isagii baa maxamed cumar adiga maxamed cumar wuxuu tiigsanayaa meel aanad arkayn laakiin adigu maxamed cumar baa tiigsanaysaa aad tiigsanaysaa saasay noqonaysaa okay marka aniga weligii adiga kuma soo gaarayo okay marka ganacsatada soomaalida oo wax koobiyey waxaa loo baahan inay ogaadaan in weligood aysan soo gaaraynin qofuu isagu tiigsanayo marka qofna waxbuu eryanayaa yool buu eryanayaa qofna qof buu eryanayaa marka waaba la kala horeeya waa la kala badiyay already saasaa lagu kala badiyay adiga bal caawa waa ku weydiiye bal maxamed cumar seen aniga maxamed cumar koobi ugu noqda sidana u libisataa qaabkana u hadashaa si gaaraad u fikirtaa si gaaraad u si wax u cuntaa sibaa telefoonka ugu hadashaa dabeecad bal waxaasoo dhan ma wada koobiyeyn karo aniga sustainable ma muddo dheer ma sii jiri karo marka waxaa koobiga ah cid adduunka ku horumartay lama hayo ma dhici kartaa marmarka qaar maxamed adoo ka shidaal qaadanaya aqoontaada ganacsi iyo waay aragnimadaad businesska u leedahay in fikradda qof qaaday ee hirgeliyey sida uu u hirgeliyey iyo halka uu gaadhsiiyey haddii qof kale uu qaado uu meeshaa ka dheer ama ka wanaagsan ama si sidaa ka weyn oo ka qurux badan u hirgelin karo taas waaba tan loo baahan yahaba taas waa tan loo baahan yahay waa garata soo ma tusaalaan ku siinaya oo adiga a og tahay hadda mar dhow dhacday oo aanan fogeyn telefoonkii ugu horreeya aa isticmaasho adiga waxaa laga yaabaa inuu nokia ahaa kii ugu horreeya ood email ka dirtana inuu blackberry ahaa baa laga yaabaa labadoodiiba suuqa waa laga saaray apple baa ka saartay shirkadda la yihahdo maxay keentay waxay keentay telefoon waa telefoon waa lagu hadlaa emailaa laga diraa waa garad sooma laakiin telefoonkii ka qurux badan ka functionality fiican ka fudud ka wanaagsan bay keentay labadii shirkadoodba suuqa iyadaa ka saartay maanta labadiiba ma jiraan waa fahamtay sooma marka qofka haddii inta fikir uu arko socda uu is yiraahdo wallahi fikirkan wadadan baa loo soo maray laakiin wadadan kale haddii loo maro ka fiican baa la keeni karaa curinta waxa la yidhahdaba waa saas taa lama diidana laakiin ta la diidaya waxay tahay tii la sameeyey tu lamida kabahan gashta inaa la gashato oo jaakeedkan xirta ila xirato oo waxay ahayd taas waa ta la diidan yahay anigoo tixgelinaya in kombanigiina uu ka koray hal wadan oo 5 wadan iyo ka badan uu hadda products kala duwan oo 70 product ku gado maxaad is leedahay
shift nooceeya hab fakar duwan oo nooceeya ayaa loo baahan yahay si small scale ganacsi yar ah looga qaado oo loo galo adduunyada kale loola falgalo oo wadano kala duwan iyo xuduudaha laga gudbaa habdhaqan nooceeya qorshe nooceeya xirfado nooceeya aqoon nooceeya faham nooceeya bay u baahan tahay shirkado badan oo Soomaali leedahay waad arkaysaa laakiin shirkadaha xuduudaha ka gudbay 3 wadan ama 5 wadan ama 6 wadan iyo ka badan ka shaqeeya oo si isku xiran aga shaqeeya way yar yihiin agarad sama taas dhowr waxba horta u sababa aniga aaminsanahay ta ugu horeysa waa dadka bal maanta waxa isweydiisaa adiga waxa soo qaadataa 3 shirkadood ee maanta Soomaali leedahay ugu waaweyn waay waxa fiirisaa odaygii abuuray iyo ragga maanta u madaxda ah xiriirka ka dhaxeeya muxuu yahay waay waa oday iyo wiilkiisa okay waa oday iyo wiilkiisa waa fahatay sabaha wiilkana waxaa laga yaabaa inuu in adeerkiis ku xigo ama adeerkiis ag taagan yahay maskaxda loo baahan yahay in 5-6 wadan looga shaqeeyo waa maskax ka ballaaran reerka adiga ka dhalatay kaligeed waxa u baahan tahay team adiga ka xirfad badan ka aqoon badan ka dheereeya wabana soma taasa u baahan tahay taa ma sameeyaan marka qofka madaxda wuxuu rabaa in qofka ugu dheereeya qofka ugu aqliga badan qofka wax walba looga dambeeyo inuu asaga yahay marka waxa loo baahan yahay in opposite-ka loo fikiro maanta marka shirkad leedahay waxa la rabaa qofba qofku ka dambeeyo inuu ka standard sareeyo qofba qofka ka horeeyo qofka ugu dambeeyo waa inuu ka wada standard sareeyo dadka ka horeeyo dhan okay xirfadda shirkadeed markaas kor u soo kacaysaa okay waad sabab taas horta waa mid oo tan dadka ah labo waa tan processka ah ama waxaan systemska la yiraahdo ay shirkada ku shaqeyso ama siyaasadda ay ku shaqeyso hirgelinteeda qofkii asagay wax bilaabay oo wadanka gudihiisa way ku weyn tahay shirkadda laakiin markay wadan kala tagto lama fargali karto sabab dadka qaarkood luqadii ma yaqaanaan sharciyadii ma yaqaanaan dalka ma garatay sida loo hirgelin lahaa suuqyadan ma garan karaan qaabka wax loogu market gareeyo looga gado consumer behavior ma yaqaanaan hooyada Nairobi joogta iyo hooyada Xamar joogta iyo hooyada Hargeysa joogta qaabka wax looga dhaadhacsiyo ama wax u gataan way kala duwan yihiin aan garan soo marka waxa loo baahan yahay in aa haysato teamkii waxa ka shaqeyn lahaa fahmi lahaa ama siyaasadii aa ku shaqeyn lahayd aqoontina waa loo baahan marka waxa ku weydiiyay maanta waxa soo qaadataa 5 company oo ay Soomaali leedahay ugu waaweyn odayaasha bilaabay oo imisa jaamacadaha adduunka caalamiga ka baxay horta koo taas weydiiyay ma Soomaa waa yarta kuwa hadda madaxda ka ahna waa asaga dhalayna odayga kuwa dhalayna taasoo kale waxaa la odhan karaa second generationka ayaa waxbarashada qaarkood jaamacado fiican iyo technical skills fiican oo business ay heleen baa la odhan karaa marka lala barbar dhigo generationka koowaad ganacsiga bilaabay ka horeeyay ma gardsama qaarkoodna way iskala wareegeen hataa iyagoo high school ka bixin ama high school ka baxay kaliya bay iskala wareegeen shirkadii ma baante marka waxaa yaraanaya adi bal waxaa sheegtaa shirkad Soomaaliyeed oo 100 sano jirta sheeg oo 3 generation isku gudubta ama 4 generation dawladnimada Soomaalida ee casriga ah baaban 100 sano gaadhin ganacsigu waa hawl kale waa saxsan waa dhigi kartaa because taariikhda adduunka waxba kama barano dad ahaan markaan taariikhda adduunka waxba kama barano taariikhda adduunka maxaa ku duugan waxaa ku duugan sida dawlad loo dhisay waxaa ku duugan sida company loo dhisay
waxaa ku duugan sidii generation kale uu ugu dhiibay wixii la dhisay maxaad aaminsan tahay in shirkad ama ganacsi uu u noqon karo ganacsi kora xuduuda ka gudba xuduudda ugu weyn oo ka gudba anay tahay xuduud generation oo generationka koobaad uu generationka labaad u dhiibo ka saddexaad u dhiibo ka afraad u dhiibo iyadoo foundationkii laga aasaasayna ay weli jirto adag tahay structureka uu samaysan yahay uu jiro iyadoona u baahanayn qofkii abuuray inuu dhex joogo oo laga yaabo generationka shanaadna inay gaari karto iyadoo dadkii abuuray ee bilowgiisa lahaa aanay meelna ku joogin laakiin uu saa u socon karo marka bal ra'yigaaga iyo fahamkaaga ku aadan sida loo dhisi karo generational wealth ama generational business 10 sano 50 sano 100 sano shaqayn kara horta waxaan wax adag maaha waa wax la barto waay waxa la bartana waa wax jira waay tusaale adiga hadda markaa maanta jaamacad tagto waxa lagu barayo goormee la curiyay xilli hore maxay u lumi waayeen waa la keydiyey see loo keediyey waa la qoray waa la qoray dad baa loo tababaray haya dad kale tababara generation u dhiiba marka processkaas waxba kama duwana processka ganacsiga dhakhtarkii 1960kii jaamacad ka baxay wuxuu waxbaray kii jaamacad galay 1970kii kii 70kii waxbartay 80kii waxbaray 80kiina 90kii waxbaray 90kiina 2000 u gudbiyay kii 2000 maanta waxbaraya marka qof walba qofka ka horeeyay garbihiisu ku taagan yahay kaligiis ma fahanti soma marka shirkad marka aad rabtid in ay ka gudubto generation oo ay generation kale u gudubto waa in la diyaariyaa talentigii ka gudbin lahaa hadda daawus waa 15 jirsatay ma garanayo aniga inta dambe aan la sii joogi doono ilaahay unbaa og laakiinse maalintaa ka tago waxaa loo baahan yahay generation kale oo diyaarsan oo la wareegi kara ama meesha maanta ay joogto ka fiican geyn kara meeshaas aga taga ma garad laakiin ka waran taas daan iska dhaadhacsiyo hadduu wiilkayga noqdo ka waran waa disaster waay qasab ma aynu noqdo ma fahat ummadaas dhan buu ka iman karaa waa inaan horta taas aaminsanahay waay laakiin companigu hadduu yahay family business maxaa diidaya inuu inankaaga ama inankiisu sii hana qaado cid diidaysa male family businessyo badan oo hirgalay waa jiraan okay oo generation noqday waa jiraan laakiin wadadaasay mareen ayagana exactly generationkaasaa dhismay iyada laftigeega maxamedow dood baa ka taagan hadda wadamada khaliijkan joogno oo kale for example family businesska aada ugu badan sax marka hadda waxay doodi ka taagan tahay family businessyadii ma ilmahaagii unbaa loogu dhiibayaa by default mise waxaa loo samaynayaa system adag iyo management team adag oo kadarta ka saara inta ilmahaaga aanad ku wareejinayo ilmahaaga loo diyaarinayo inuu rool kaa qaadi karo family business balaayiin $, waa inankaygii dartii haddii loogu sii daayo dee waa la filan karaa inuu baabao marka waa runta qodobka aad sheegaysa laftigeega just because waa inankaygii uun in loogu dhiibaa maaha ma aragtay go-aan xikmad taariikhdan tusaale kaa siiraya ku soco company waxaa jira la yiraahdo Standard Oil 1930kii Mareykanka waxaa iska lahaa ninka la yiraahdo John Rockefeller oo ahaa ninka adduunka beriga ugu taajirsanaa John Rockefeller wiil uu dhalaa jiray okay wax bartay ganacsiga bartay bangiye qaar xataa madax ka noqday waa fahamtay soo ma laakiin companygii Standard Oil asaga looma dhiibin Standard Oil markii la kala jabiyey 5 company oo waaweyn buu noqday Exxon Mobil ka mid ah oo maanta oilka gas ugu weyn Chevron ka mid ah waa garatay soo ma Shell iyo BP qaarkooda ka mid ah 5 company oo waaweyn oo maanta jiray noqdeen marba hantida adduunka qayb ka mid ah qaybna leeyihiin ma fahantay family-giisina
shareskoodi way leeyihiin laakiin ma maamulaan laakiin ma maamulaan okay ayaga looma dhiibin ma garata waay sababtan loogu dhiibin waxay ahayd uma diyaarsaneen hogaamintaas qayb maskaxeed iyo qofnimo iyo kartinimo iyo baahi laakiin Rockefeller maanta ciyaalku awoowaha afraad iyo shanaad u yahay waa reero dhaqan waay ma garata qodobkaas si fiican baa maaragtay aad faahfaahin fiican baa naga siisay aad baa mahadsantahay qodobka kan xigeen rabo maxamed inaad aragti naga siiso ama aan maaragtay waa aragnimadaada wax ka mid ah ka ogaado waxa weeye in company xuduudaha uu ka gudbo oo aad u koro isagoo brandkii uuna waxay u baahan tahay in la fahmo suuqyada kala duwan oo ka howlgalay waxay u baahan tahay culture-ka suuqyada kala duwan ka jira in la fahmo waxay u baahan tahay regulationskii xeerasha haga ganacsiyada ee suuqyada kala duwan waxay kale u baahan tahay in la fahmo suuqa actorska ka shaqeeyay competitionka ka jira in lala falgalo oo la outsmart kareeyo marka qofka inuu business wax ka fahamsan uu dareemayo inayna shaqo fudud oo dhayal iyo fadhi iyo sheeko ku imanaysa inaanay ahayn ayuu dareemayaa maxaa daa iska caawiyey in shan wadan Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya iyo Liberia in shantaa wadan ay productgii available ka yihiin waliba productskiinana aad hadda sheegaysay in product kastood ku jirtaan in productgiinu koogu quality-ga fiican yahay maxaad is leedahay uu suuro geliyey in presence muuqda oo macno leh oo profitable suuqyada aad ka joogtaan hal ama laba suurto geliyey marka laga yimaado taxanihii horeed sheegtay hal iyo laba maxaad oran kartaa waa factories aan isleenahay waxbay dhaliyeen marka laga yimaado talentiga teamka iyo waxyaabaha kale waa soo dhaweynta aan caadiga ahayn ee ummadda Soomaaliyeed na soo dhaweeyeen macnaha waxaan noqonay shirkad dalkeeda iyo dadkeeda dhexdeeda sumcad ku leh kasbatay marka hore family-geenaan dhisnay si kala daa ku sheego waa garad soo marka ummadda Soomaaliyeed aad noo soo dhaweysay ayagoo fahmay inaan ka duwanahay wixii kale ee suuqyada yaalay ayagoo fahmay inaan rabno noloshooda asaasiga inaan wax ka bedelno ma fahantay Soomaa ayagoo ogaaday qaabka aan u shaqeyno shirkad ahaan inaan ka duwanahay kuwa kale marka soo dhaweyn aan caadi ahayn baa waxaan ka helnay shanta Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin taasa ta ugu horeysa marka laga soo tago teamka horta waa taas very good macnaha wiil reerkiisa la jooga maaragtay ayaa noqoteen baa noqon marka uma hadceleynaa very good waa qodob haddaysa ayaga ahayn maanta meesha aan joogno ma gaarin okay very good macnaha Ethiopia Soomaalida degan baa nageysay Kenya Soomaalida degan baa nageysay Soomaaliya Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay Somaliland Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay Djibouti Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay waa faatay soo marka macnaha meel walba halkaas marka foundation ku ahaa foundationka marka hore waa kaas Liberia ka war Liberia marka iyadu way ka duwan tahay oo iyadu waa franchise way okay agar Soomaa maadaama East Africa ay ka baxsan tahay iyada qaab franchise oo kala oo gooniya marka daus waxay u diyaarsan tahay hadda in ay franchise bixin karto alaabaheega ay suuqyada ayna iyadu joogin cid capacity-geega leh in la siin karo company waa u diyaarsan yahay hadda sax way dhawaan waxaan ka qayb galay closed session dad kooban oo ganacsatada imaaraadka joogta oo presentation aad ugu sameynayseen fursadaha maalgashi ee ka bannaan shirkadda daus arrintaasi shirkadda in Soomaalida kale iyo dadka idin shaqeeya ay company-giina wax ku yeeshaan maxay company-giina ku soo kordhinaysaa horta shirkad marka ay rabto inay isballaariso oo meeshii ay joogto ay ka gudubto teamka marka ay haysato dadka waxaa ku xiga inay capital haysato si ay isku ballaariso maadaama anaga shirkad Soomaaliyeed aan nahay qof ajnabi ahna uusan waxba nagu lahayn maalintii la bilaabay ilaa maanta mar walba oo aan rabno inaan isballaarino waxaan jecelnahay dib inaan ugu soo noqono ummadda Soomaaliyeed oo iyaga aan weydiisano inay wax nagu darsadaan qorshayaasheena mustaqbalkan aan u sheegno marka adiga
maalintaas nasiibka ay yeelatay oo aad eventigaas aad ka qayb gashay waxay la xiriirtay qorshaha aan rabno hadda in warshad annaga aan leenahay oo East Africa ku taala gaar ahaan Kenya aan rabno inaan ku dhisno oo alaabaha hadda uu soo saarta oo aan isku soo dhaweyno suuqeena iyo warshadeena inaan isku soo dhaweyno waa garata Soomaa laba anagoo ka faa'iideysanayna Soomaaliya maadaama hadda lagu soo daray East Africa community-ga macnaheedu yahay alaabaha East Africa oo dhan waxay isaga gudbi doonaan canshuur la'aan taana anagoo ka faa'iideysanayna in iyo anagoo u diyaar noqonay ma garatay in warshad annaga aan leenahay oo alaabteena soo saarta hadda la gaaray si aad ugu maarsantaan warshadaha idin sameeyaa labiin waa ka sax waxa war aad loogu farxaa in warshadaasi ay ku taalo East Africa wax kale war lagu farxaa in dadka Soomaalida primarily aad dadka macaamiishiini koobaad maaragtay value-ga aad siiseen value-gan aad ka hesheen in aad fursad ay wax kaga yeeshaan company-ga la siiyo labadaas arrimood waa laba waroo runtii farxad leh marka ganacsi la abuurayo dadka dhalinyarada ah ama cid kasta oo u holatay inay ganacsi abuurto waxaa jirta aragti dadkeena iskaga qofilan oo odhanaysa haddaanad capital hayn ganacsi ma bilaabi kartid ama haddii lagaa capital fiican yahay ma tartami kartid arrintaa waayo aragnimadaada markaad ku eegto maxaad dadkeena daawanayaa fahamka siin karta su-aashaas si looga jawaabo waxaa loo baahan yahay taariikhda ganacsiga adduunka soo maray in aan wax ka taqaano haddaa fiirisid shirkadaha waaweyn ee adduunka maanta jira iyo kuwii soo jiray oo kale haddaan kaaga soo bilaabo Mareykanka dhowr qof aan kaaga sheego kale Vanderbilt, Rockefeller, Sam Walton, Jeff Bezos, Steve Jobs iyo Bill Gates lacag ku filan ma haysan markay shirkadooda bilaabayeen maxaa uga jeedaa lacag ku filan ma haysan markii macnaha maba haysaninba capital la oran karo macnaha shirkadii ay sameeyeen meeshii ay gaareen hadda Rockefeller oo kale shaqada ugu horreysay markuu helay 13 cent saacadii buu ku shaqeynay iska daashilin uu haystay wiigiyo bishi waxaan $10 dhameen baa soo galaysay maantana 5 company adduunka ugu waaweyn waa ninkii bilaabay waa shirkooda iskale ee oil iyo gaaska garatay Soomaa macnaha raggaas taariikhdooda markaa akhriso waxaa ogaanaysaa muhiimadda inaysan capital lahayn taas ay tahay fikirka iyo maskaxda iyo disciplineka iyo adkaysiga iyo in qofka uusan maxay ahayd doesn't give up ma garatay maxay ahayd haddii waxuu la kulmo inuusan isdhiibin ma garatay mar walba culays yimaada waa fahatay Soomaa marka Mareykan kuwaas eeg Yurub markaad timaado shirkadaha Ferrari iyo Bugatti haddaa fiirisid oo kale waxba ma haysanin baawurta maanta adduunka ugu caansan ee ugu orodka badan ugu qaalisan sameeya ma garatay zero bay ka bilaabeen fikir bay ahayd Ferrari mechanic buu ahaa ma garatay isagaa mechanic ahaa marka qof walba waxaa ogaanaysaa xirfad wuu lahaa laakiin lacag ma haysanin xirfad wuu lahaa laakiin muxuuse haysan lacag unbuuse haysan marka kasoo tag Asia kaale hadda dad badan nin la yiraahdo Li Lu ma yaqaanaan oo Chinese waa Warren Buffett-ka China agarata Soomaa ninkaas aabii hooyadii xataa waa la dilay orphanage buu kusoo koray lacag uu haysta iska daaya ma baad taariikhdiisa markaa akhrisid Korea markaa imaatid waxaa ogaanaysaa ma garata Hyundai iyo Kia raggii sameeyeen waa fahantay Soomaa lacag la-aan leh maaha markay warshadahooda sameeyeen dagaalkii North Korea South Korea dhacay waa laga burburiyey waa qaxeen waa soo noqdeen dib bay haddana u sameeyeen hadda fiiriya ganacsigiisa waa burburay qofkaas haddana dib buu usoo noqday haddana dib buu u dhisay hadda marka shirkadda Hyundai la yiraahdo dadka gawaari kaliya moodaan ma aha Hyundai waa shirkadda ugu weyn ee maraakiibta adduunka ugu waaweyn ee alaabaha qaada samaysa saa mu taqaan adiga
constructionka maraakiibta waaweyn adduunka iyadaa number 1 okay gaari kaliya looma yaqaan dadka gawaarida bay ku yaqaanaan ma garata laakiin maraakiibtan adduunka socoto dhan ee waaweyn iyadaa samaysay okay Japan markaad tagtid Toyota tagaysaa Toyota ninka sameeyay lacag xataa ma haysanin taariikhdiisa buuggiisa daa akhriso okay marka dadkaasoo dhan waxay kugu dhiirigelinayaan in waxa loo baahan yahay aysan ahayn lacag ay tahay fikir iyo adkaysi iyo xirfad iyo ku dhiiranaan geesinimo baafantaysooma ta kale maanta fursadaha ugu waaweyn adduunka annagayna hoos yaalaan guud ahaan Afrika marka la yiraahdo dalkeena haddaa dhahnana iska badaaba ayagana hata waddan dagaal 40 sano ka socday muxuu u baahan in la dhiso u baahan yahay sooma de wax walba u baahan in la dhiso adiga bal ka fikir dhinaci loo dhaqaaqo waxba loo baahan in la dhiso okay koronta u baahan in la dhiso gaas u baahan in la dhiso wadooyin u baahan guryaha u baahan suuqyada u baahan nalal baa loo baahan yahay wax aan loo baahnay tuubooyin loo baahan yahay gawaari mechanics adiga bal waa kaas shay kale oo qosol badan oo hadda ka hor aniga igu dhacday oo ku sheegayaa nin ganacsatada waaweyn ee dalka kamida oo aabihii ku wareejiyay shirkadda baantaa kulana sheekaysan markaas wuxuu igu yiri niyahow wadanka alaabaha caruurta iyo dumarka idinka qabsadayo waa in la idinkula tartamaa waay marka inaan shirkado kale soo saarnaa yiri oo idinkula tartama marka asaga wuxuu rabay kaftanbaha ka ahaatee inuu igu cabsiyo kale igu bajiyo kale rabay asaga ma fahanti marka asaga waxa ku yiri war dhageyso maanta adiga waxa wax ku tahay nasiibki aabbaha ma garat laakiin nasiibki aabbaha yeeshay oo kale adiga ma lihid waxaad uga jeedaa أنا waxa ugu jeeday aabihii shirkadda markuu sameeyay wadanka waa burbursanaa 40 sano ka hor wadanka dadka maskaxda iyo wax walba iyo fikirkii kula tartami lahaa waa qaxeen laakiin adiga saaxiib lacagti waa haysataa laakiin waa lagula tartamaya fikir iyo karti iyo xirfad iyo wax walba lagula tartamaya oo aysan lacag ku goyn karin kaas waxaan ku yiri tusaale tusayo waxa ku yiri shirkadda la yiraahdo Microsoft baa waxa loo keenay shirkadda Google oo la yiraahdo 1 bilyan siiso markii Google la sameeyay Microsoft saa u eegtay tan yar maba doonayo 10 sano kadib Google iyada ka weyneyd Microsoft iibsatay iska daay okay Google maanta maxay raadinaysaa lacag yar oo 1 bilyan macna lahayn laakiin 10 sano kadib maxay ku hormartay maskaxday ku hormartay lacagti way timid marka dhalinyarada waxa uu sheegay Soomaaliyeed in wax loo baahan yahay aysan lacag ahayn ay fikir tahay geesinimo tahay karti tahay xirfad tahay very interesting Maxamed waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay fadhigeena qaybtan waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo talaabada tan xigta shirkadda Daawus aad la maagantiin waxaad rabtaan in la idinku xasuusto iyo shakhsiyan adigu hamadaada tan xigta iyo fikradaada ka baxsan shaqada dadkaaga dalkaaga iyo ummadaada ku saabsan what's the next big move for Daawus wallahi horta Daawus labada sano ama 3 sano ama 5 sano hadda soo socoto waxa oran karaa in aan dhisno shirkad annaga aan leenahay oo manufacturing capabilities leh oo iyada leh in aan dhisno taas anaga noogu horeysa marka tan adiga maxaa lagu xasuusto doonaa aniga ma jecla in lagu xasuusto maalinta dhinta Daawus laakiin waxa jeclaan lahaa in lagu xasuusto maxamed muxuu dadkiisii diintiisii u qabtay ma garatay intii uu noolaa waay abaatay sama waay taana ismalihi weli wixii aan rabay inaan u qabto waa gaartay
laakiin insha allah kolley rajadeeda waxaan isleeyahay inay ka weynaato ganacsi keliya. Waddan waxaan ka nimid burbursan, u baahan in la dhiso, u baahan in la hormariyo, u baahan in laga gudbo fikirka maanta ee ku socoto. Generationkan annaga aan ka tirsannahay maxamedow waa generationka la rabo inuu adduunka la jaan qaado. Soomaaliya generationadii hore ee soo xukumay anigu 4 baan u qaybin lahaa. Mid waa generationkii xornimada keenay. Nimankaas waxay ahaayeen niman waddankooda jecel, dadkooda jecel, dhaqankooda jecel, laakiin ma lahayn wax xirfad ah, aqoona iyo taariikh adduunkii sida loo sameeyo dowlad adag. Generationkii ugu horreeyay horta kaasuu ahaa. Kii ku xigay waa kii militariga ahaa magarata oo waddanka u horseeday burburkiisa. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii dagaal oogayaasha ah oo og tahay dagaalka markay dhacan kadib 15 sano ugu horreeyay ama 20 sano waxaan la oran jiray warlords in waddankii ay buuxiyeen. Generationkii afaraad waa kuwa hadda waddanka ka taliya oo intooda badan faragelin shisheeye iyo personal interest ama ganacsi ama diinba salka ku haysa hadday doontee waddanka ku maamula, dadkiina kala qeybiyey magarata intay doonta baatee. Marka generationka shanaad meel kale ha ka daynay waa ani adiga. Marka su-aasha waxay tahay 30 sano soo socda ee annaga ka dhiman careerkeena ama macnaha waxa ka hadlaya aniga generationka maanta 30 sano ilaa 50 sano u dhaxeeya hadda eegtid waa generationka laga rabo inay Soomaaliya ka saaraan xaaladda maanta ay ku jirto. Generationkaasna generationada hore wuxuu kaga duwan yahay. Waxay leeyihiin cilmigii, waxay leeyihiin xirfadii, waxay leeyihiin experience-kii, adduunkiina way yaqaanaan, way la jaan qaadeen magarata. Way fahanteen soo ma oo meel way la fariisan karaan. Laakiin 1960 ninkii anaga wasiirka wasaaradda maaliyadda ahaa economy iyo xisaab iyo finance meel ku arkay male. Laakiin maanta generationkan maanta jira waxaa laga helayaa dad MIT iyo Stanford iyo jaamacadaha waaweyn ka baxay adduunka oo generation kale oo fahansan oo adduunka soo shaqeeya taariikhda adduunka yaqaana. Waa dadkaas dadka la rabo marka inay u kacaan oo ani adiga ka mid nahay. Marka yaanan been isku sheegin koodhe generationka fadhi uma yaalo. Waa generationka la rabo waddanka iyo dadka inuu isku toosiyo. maxamedow waxa jira ugu dambeyntii anoo qodobkaaga tixraac ka dhiganaya deegaanada Soomaalida ee bariga Afrika ku fidsan iyaga laftigooda ku kala duwan sida generationska aad sheegtay ay u kala horeeyeen. waxa jira hadda deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah oo generationska afarteed sheegtay intay dhamaadeen generationka shanaad inaga inagu sheegtay ay tala qabeen yihiin oo caynaankii iyo taladii iyo hogaankii hayaan. waa arrin si wanaag leh. waxa jira deegaanada qaar jiilasha aad qaybisay jiilkii saddexaad ee ka horeeyay ka inaga aad inagu tilmaantay iyo kii inagu horeeyay kii ka sii horeeyay uu ilaa hadda maaragtay caynaanka joogo. marka Soomaali Maxamed ayaaba kala nasiib badan baa marmarka qaar aad oran kartaa. laakiin saad sheegtay Soomaali waxa uu maqan Ilaahay iyo jiilkeega hadda nool. waxaan rajaynayaa sida aad sheegto kale in jiilka hadda inagu aynu nahay uu dadka Soomaalida ah ee gaajada iyo faqriga iyo jahligu cadowga joogtada ah ee xuurtada ku haysta noqdeen inaan miciin uga noqono in fahmad cusub, fakrado cusub iyo hamad cusub iyo dareen dad iyo dal jacayl cusub iyo dareen ummadeed oo ka weyn waxyaabaha kooban ee shakhsiga uun ku eg inaan soo bandhigno. waxaan rajo weyn ka qabaa runtii dadkeena iyo jiilkeena inuu arrimaha jiho ka keeni karo. laakiin waa haddii dareenkeygii si dhaba loo xambaarto. waa kugu raacsanahay. ugu dambeyntii Maxamed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad kula talin lahayd qof dhalinyaro ah oo raba inuu libin ka keeno
dunida ganacsiga oo laga yaabo dadkeena daawanaya inuu ka mid yahay maxaa aad haddaad soo ururiso noqon lahaa talo kama tagtaa oo aad siin lahayd qof raba inuu libin ka dhaliyo dunida ganacsiga waxaa kula talin lahaa kow bilow labo bugaagta ganacsiga dadkii dhintay akhri kuwa noolna kuwa nool wax badan lagama qoro I like that kuwa nool inay sheekeeyaan baa laga rabaa oy hadlaan wax badan lagama qoro okay waxbaatay soo maxaa ku yiri kow wax bilow laba taariikhda wax ka baro soma waa laba saddex geesi noqo ku dhac yeelo waxbaatay soma afar ilaahay tala saaro subxaan allah waxbaatay soma waxaa aaminsanaya afartaas qofkii sameeya adduunka meel ka gaaraya magarata aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed fursad fiican bay ahayd inaan kaa bogano oo aan kugu martigeliyo buundo kaaga mahadnaqaya waqtigaaga inta fadhigan fadhi lamida aan ku kulmayno waxaan kuu rajaynayaa nabad iyo khayr waxaan sidoo kale kuu rajaynayaa guul ganacsi guul qofeed iyo guul qoys aad iyo aad baa umahadsantahay maxamed saaxiibayaal inta aan kulanka kan xiga ku kulmi doono kusoo biira boga waa inuu noo fadhigan xiga asalaamu calaykum waraxmat ullah